بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يالكوسو دا بادا برنامج ديني عاد كلا سعتون ايرو تي في يا قلبي تي في. ما انت برنامج كينا سي تالانتاليا وحو ودي كاقا ايمانا يا لندن يا ادمنتون. مركا وحنكو رجين دونا وري عمر اسماعيل او برنامج كما انت ينود دا دهين دونا. عمر كوسو دا بو. اهد بادما سنتاي فيصل يا مرتي دا با دمان واسو دوين يا وحن لينا هاي امت الصماليات يا شعب غريال ونستيب باكسو كنو شينبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxa ugu horeeya martida awil oo aan ku cusbeyn shaashadaha waxa kale oo ku xiga gariya qan faisal oo ku nool dalka Canada gaar ahaan magaalada Calgary iyo faisal oo ah waxyariyaha maxan ku raa wariyaha maxan ku raa Aira TV iyo aniga oo Umar Ismaaciil Ahmed oo garan san Galbeed TV waxyaabaha maanta aynu ka hadlayno waxa kowka ah 18 May waxa lagu yeero oo ma arkanay maalmihii u dambeeyay in social media ha ay gobolada waqooyi ay ku arkay gaar ahaan ee magaalada Hargeysa iyo meelo kale ba inay wareegaysay walaalaha ee Tinibal loo diyaargaroobay ee marka ugu horeysa waxaan ku soo dhaweynayaa in waxaan ku dhaa Cornel Awil oo degan magaalada Edmonton Awil ku soo dhaw Galbeed TV su'aasha ugu horeysa kooda waxa tahay 18 May xagee ka timiday yaa iska leh yaa u dabaaldegi kara bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin dhamaan odayaasha ama muxuu ahaa suxufi Abrone iyo Faisal iyo dadiyaha Umar Maxamed Galbeed TV marka hore ay tihiin aad iyo aad u mahadsantihiin muraasibadan aadno waxa su'aasha hadda aad weydiisay oo ah 18 May 18 May oo ah maalinta qolada kooxda Soomaali diidka ah ee calaamadsatay oo bartilmaameedka u ah nimba waxba qof waxba u ah bartilmaameed marka maalintaasi waa maalinta madow oo ah maalinta qaran dumiska Soomaaliyeed weeye iyo nabad diidka Soomaaliyeed iyo dowlad diidka Soomaaliyeed baa loo dabaaldegayaa dabaaldeguna waxa weeye ay u dabaaldegayaan xasuuqii ay ka geysteen boorame dila lascanood oo ay 15 sano dil ku hayeen gobolka Sanaad oo 15 sano dil ku hayeen dabaaldega kulleytaan u jeednaa taa weeye waana maalin madow dad badan oo Soomaaliyeed baa u dhintay difaaca dalka marka waxa laga difaacayaana waa cadowga SNM-ta iyo wixii la mid ah marka maalinta 18-ku wax kale maaha waa xasuuqa maalinta dadka Soomaaliyeed wey. Si wanaagsan Faisal oo isaguna ah mataqaanaa ninka faallooda arrimahaasi oo jooga dalka kale gaar ahaan Calgary. Faisal, adigu see kugu muuqataa 18 May? Alxamdulillaahi rabbil caalamiin thumma salaatu wassalaamu calaa ashrafil anbiyaai walmursaliin نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أهل شرف كان مرتدى قلبيدي تيفي أيرو تيفي يكرون العول آد باردين سلام يا وحنك الله السلام دونا دمان انت فرينتين ايقار دونتو ومد الصوماليات خاصة تدك كنو الوغويق الصومالية حديثة أوضل الاستيد SSC area يو ولي بحر جيسي يبرعو haddaan soo noqdo su'aashaada jawaabteeda marka hore dadana Umarow ujeedadeennu waxay tahay inaynu taariikhda saxno oo aynu taariikhda ku sameyno tifatir oo aynu ka saarno waxa aan sal iyo raad toona lahayn oo ay ka soo shaqeeyeen kuna tawasulayaan dadkan la dagaalamaya waxa loo yaqaano qowmiyadda Soomaaliyeed qarannimada sharafta iyo midnimada waddanka Soomaaliyeed isla markaana ugu adeegaya oo wakiilka uga ashisheeyaha in Soomaalida lagala dagaalamo sharafta, midnimada iyo dowladnimada 18 May saynu ka warhayno waa sida uu Cornelku u qeexay waana maalin lagu burburinayo oo la rabo in lagu aaso maalinta qoomiyadda Soomaaliyeed loo yaqaan 22 June oo ah maalinta ummada Soomaaliyeed ay iska leedahay khaasatan gobolada waqooyi ay iska leeyihiin Soomaalida oo dhan ah maalinta ciid Soomaaliyeed calankii buluug ah laga taagay marka khulaasatul qowl hadan soo koobo ujeedada laga leeyahay waxa ay tahay in maalinta lagu aaso
waxaa iska kaashanaya shisheeye iyo sokeeye tirayar oo jawaasiis iyo danaystayaal u badan laakiin deeyarta gobolada ku nool baa waxa looga dhigay wax reality ah oo jira laakiin maalintaasi asalka waa sida uu qeexay Cornel een si wanaagsan isla su'aasha waxaan ku raa Faisal Abrone oo ah een waxaan ku raaday Aira TV een adu si kugu muuqata een sida uu u qeexay een Cornel Cawil oo qeexay mataqana een Faisal adigu wax qaab ka duwan ma haysa oo dadkani iyo umadani een mataqana looga dhaadhicin karo ina waxaasina wax jiraan bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh een aad iyo aad baad maasantahay wadana Umar waxaan sidoo kale salaamayaa martida aad ku qiimaha badan leh Cornel Cawil Ahmed oo runtii siyaasi roog cadaa sidoo kale qareen Faisal oo asaguna nin qoraa ah runtii oo maanta aan aad ugu faraxsanahay inaynu ka wada hadlayno waxa loogu yeero 18ka May ayaan runtii soo dhaweynayaa mar kowaad ee dhamaan daawadayaasha qadarinta leh ee caalamka nagala socda hadhowna la daawan doono hadaan ku soo dhawaado su'aashaada runtii hadalka murtidiisi Faisal iyo Cornel Kawaway aya soo xooriyay aniga waxaan ku darayaa 18 May waxa sumad looga dhigayaa waa gumaad maalintii la gumaaday shacabka gobolada Waqooyi sida hore loo sheegay gobolka Awdal oo dad ilaa 4000 oo qof lagu gumaaday gobolka Sool oo aan ognahay in 7 bilood 8 bilood duqeyn aan loo kala yeelin qof weyn iyo qof yar iyo maato la xasuuqayay sool bay dadku inta badan xasuustaan gaar ahaan degmada Lascaano sanadkiina weydaartay laakiin waxaa ka horeeyay gumaad badan oo xilligii Siilaayo uu joogay loo geystay deegaanada buuhood ku xeeran sida sool joogtay iyo meegaaglay iyo deegaanadaasina waxaa laga geystay xasuuq badan oo taangiyada loo adeegsanayay shacabka iyo dadka reer miyiga gobolada bariga gaar ahaan balka iyo gobolka Sanaag oo kale sida oo kale 18 May markaa sida la sheegayo waxa weeyaan waa utuma iyo xasarado la huuriyo oo dadku dhalinyarada gaar ahaan iyo dadka aan la socon waxa la yani meelaha ka dhacay ayaa dhalinyaradaasi ayaanta loo huuriyo ayaa marka la arko inay Soomaalinimadooda ama walaalnimadooda ay ifayso ayaa dib loogu qulaamiyaa marka waa waxa weeyaan waa wax loo yani loogu talagalay dadkan in halkaan lagu hayo deegaan waliba oo gobolada Waqooyi si gooni ah ayay tusmadaasi u taabanaysaa ama ay u saameynaysaa gaar ahaan gobolka Awdal oo kale runtii maalintaasi waxay u tahay maalin aad u madow oo dadkan hore u soo sheegay 4000 sano u dhaafay lagu laayay laga soo bilaabo Barbare ilaa Buulxaar ilaa iyo Wajale laga soo gaaray dadba halkaan lagu leeynayay ilaa xeebaha gubanka oo lagu hayo laga gaaro ilaa iyo Seelac iyo Loowyacdo Boorama iyo Dilaanba inta badan la xasuusto laakiin deegaanadaas oo dhan jamaadada islaamtu waxay ka geysatay xasuuq aad u baan iyagaana qirtay oo ninkii leeyahay Cismaan Darawal ayaa ku faana in dadka la laayay oo uu ku faanay waliba magaalada Dila oo kale intad magaaladii la burburiyay waliba la farataystay farataysiga waxa la yiraahdaa marka bililaqadu inta dhaafto jaajuurka iyo garaayidka iyo jingada la fuqsado ayaa la yiraahdaa marka waa maalin noocaas ah oo dadka qaybna ay u tahay murugo iyo calool ulul oo ay soo go'daan ama xasuustaan dadkooga ay jeclaayaan aabayaashood iyo hooyooyinkood meelna ay dad gabood falla sameeyay ay u dabaal dagaan ama u mashcaradaan dadkii Soomaaliyeed ee gobolada Waqooyi ku laayeen marka waa laba aragtiyood oo runtiisa u kala fog oo waliba u gacan haadinaysa cadowga doonaya inuu soo hiliilo wadamada gobolka goboladaasi iyo dalkeena marka 18 May waxay wadataa ur ku taalo iyo xanuun ba'an oo aan marna maaratay Cumaro aanan ka baxaynin qalbiyada dadka waxa la yiraahdaa inaad wax dhibta qofka ku geystay inta badan waad cafi kartaa laakiin waxaad baqoonnima inaad ilowda wixii lagu geystay marka 18 May sidaas ay ku asteysan tahay waana maalin waxyaabo badan oo horena aanu ka diyaarinay laakiin imika intaas oo ku soo koobay waana kugu soo celshay si fiican meelo fara badan baa rabeen laga xuso gaar ahaan gobolka Awdal baa hadda loo diyaarinayaa in laga xuso Hargeysa maxaan ku raadayay Burco Berbera Gebiley meelo badan baa rabeen laga xuso oo la rabaa in dadka loo sheego inay 18 May ama ay wax la Soomaaliland shaqeynayso magaca Soomaaliland markaan ka hadlano hadaan su'aasha si gaar ah weydiyo Cornel Cawil magaca Soomaaliland ma wax dadka Waqooyigu maanta ay wada sheegan karaan ba mise waa wax ma taqaana cid gaar ah ay ku asteysan tahay maanta
بسم الله هدينا دب وقلنا قلنا تاريخ دير بسومالد وإليه دحي مقعان ليراه السومالي لان ودلخ السومالي أنا دلخ السومالي تاريخ داستي وحوي هدا دي اسكولة دينا والاقردي كتيري وتاريخ جرتوي سومالي لان بريست سومالي لان أما بريست بريكتوري بروتكتوريت أما إيطاليان سومالي لاند أما فرنج سومالي لاند أما دولكا كالي أو محوها إيطوبيا إيطوبيا إيقالتي أما دين عكينيا إنتا صورنا وحلو يغانا ودولكا سومالي يدوي أفكا لغة دا مركي إنجريس كبالو يقول بحيي أما لغة دا تليا محالي دا لاتينكا أيا كلمة دا سومالي لاند كتب دولكا سومالي يدوي مركي يمادين sida faraaciinadu waagii hore markii ay ma jireen ugu bixiyeen dhulkii bud muxuu ahaa bund marka magacan Soomaaliland waa magacan leenahay kooxda SNM-ta ayaa magacan waxa la yiraahdo kufsiga maartii qof waxa kufsiga be kufsiga waa xaraana wey oo diintana ku xaraana xagga diinteena xagga dhaqanka bini'aadigana waa tleedo reed baa la yiraahdaa ووحيالها دمات غانا بحوها يعني فرالك فوشحهم أول جيستوي مركا مقع عن سومالي لان سومالي باله اسنم وشبهدوي شبهد اسنم وي شبهد مقع عن غربا إن لا يراهدو ماها سببتنا وحكينا وحوي كوا مقع الدولة السومالية شاكته aya magacan baweyntiisa horta mushkiladu meesha ka imaneysa halka way haday hore lahaayeen Soomaali iyo SNM baa wada hadlaysa waxay ahaan lahayd wax la qaadan karo laakiin madaxweynaha hadda meesha jooga anigu kulay sidaan qabo Muuse iyo Hassan Sheikh aniga aragtidayda waa isku mid sababtuna wax kale ma aha sideed goor bay kulmeen limanka SNM-ta iya Hassan taram ki hore wuxuu la kulmay saddex goor saddexda goor uu la kulmay ba calanka Soomaaliyeed waa iska ilaali Hassan markii la wada fadhiyeen deer marreernimo u muuqatay ma waxay u muuqatay jabaadihi USC iyo SNM ma garan karo yaani magac ay markaa ku wada joogen tii u dambeysay hadda oo ka dhacday Djibouti qoraalada iyo wixii soo baxay waad aragteen sidii laba dowladood ayaa fadhigu ahaa waadna qoraalka murtiyadkii ka soo baxayna oo waad aragteen marka mushkiladu meesha ka socotaa waxa weeye ma aha Muuse iyo kooxdiisa anigu wax qabaa mushkiladu waxa weeye waa Hassan iyo Xamar waxa ka socda weeye nimanka diiday magacii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed in meesha la keeno ninka la fadhiyo oo la macaamilaya maxaynu ku tilmaami karaa Soomaaliland waa dhulka Soomaaliyeed SNM-na waa koox sida Al-Shabaab oo kale la mid ah ama Daacish la mid ah ama kooxaha mataqaana qol mucaarad waa noqon kartaa oo waxa weeye deewey jireen jabaada mataqaana dalka dibadda uga baxay oo siyaasiyan waa mucaaradnimada waa wax abuurbi kara weey laakiin magaca Soomaaliyeed ee Soomaaliland dhulka Soomaaliyeed Al-Ardul Soomaal waxa weeye waa dhulkeenii weey inaan ka reebno oo inagu dadkeena iyo inta inala garaadka inala garashada ah aanu sheegno war ninka diiday qarankii Soomaaliyeed diiday war ninka diiday nabadii war ninka xasuuqa maha maanta leh 18ka May waxa weeye waa maalintii aan dadka xasuuqay muxuu ahaa haloo dabaal dego waxa ila tahay arintaasi waxay ku socotaa jawaabteeda inuu bixiyo waa Hassan Sheikh Maxamuud weeye oo hadda ah madaxweynaha dalka ku magacaaban madaxweynaha dalka Soomaaliya isagoo uga fadhinaa anagoo shacabkiya anagoo aqoonyahankiya inuu arintaa ka bixiyo jawaab sababta marka uu Djibouti ugu tagay ama ugu tagay Ankara oo calanka Soomaaliyeed loo qariyay macnaheedu waxa weeye magacii Soomaaliyeed baa la qariyay arintaasi waa arin dambi ah dambiga waxaynu saareynaa waa Hassan weeye kooxdan SNM-ta waxa weeye dadku waa qabaa'il weeye
سيدي هذا دل كان مركي إنجليزي مناعي أما تلياني مناعي ميلو كسو دقي وحوي وحي بحوي سيلع بي يمادين بربري يمادين واسقري بي يمادين بوساسي يمادين إلهي حمر منطقة كسماية يمادين وانول كي سومالية دد كي يقوي مني سومالي باحي واهي منطقة أنا قولك دار هدي أي كسو وهدي سيدي ريو طولانك مي هرطة سيدي هذا وحوي 1960 وحي أهي صحيح عنو دعوه شنية طولانك بيش مي سببتنا وحكي لما قالك تاريخ ياري دي قرالي سببتنا وحكي لما أوركي لأوركي S-Y-L أيا وحا الأبو الله أساسي والغود واقعي أوفيشالي شنية طولانك مي كون يسقال بغولي أفرتن يسبح سو مالبو مركا وحي قادتي وحكستا أو محوها برتلمامي دعا مقع إيه حرية دا سوماليات إيه وحيالا لغوراية إن لغو أستيه شانية تبان كمي مركي هنجريسكو وأرنتا إسابو بيانيي وإنو حينا رسوليشنسكي 1958 وصوصاري هنجريسكو وقو لها هاي سرع دا سوماليا سوماليا دولة هم نغط مقو كالهرچو قنو بوكتي وحيالا بغن وقالدن باتشوري نو مركا قاركوت ترجمات اي قال اي قالت دي باجي markii la isugu tagay meesha la yiraahdo London waa taariikh dheer weeye 12 kii bay tageen waxay aad 12 ka in la saxiixo waxba technical waxba dib u dhacay 18 kii baa la saxay 18 ka waxa la saxay waa ay waa weeye waa israaci Soomaali ya saxiixay waxa saxiixay Cali Garab Chama waxa saxiixay Ibrahim Haaji Ibrahim نور وحصحيح حاجي أبوكر وحصحيح نيكلي رادو عدن وينا والأوريجين محمد أحمد صالح وحي هاي لحن بيعاي لحن نباس حي حكينا وحكاها الله ونحريس نيكي الأوريجين غيبة محمود غيبة أي حكينا مقع الله حي محوها مقع صومال وحوها مع USB وحوها مقع SNL waasida suuha kale oo SYS iyana diyaar baahay labada fayl basaasi ku dhaceen meel ay ka jirtay wax la yiraahdo Somaliland ma jirin dalka Soomaaliyo hadal marka magacan waxay la mid tahay waxyaalaha xasuuqa waxa la mid markii umada magacooda la tirtiro marka magacan la tirtirayo inaga u ah awle إيري ما أنت عكبت بعد إنه حصل يعني منك بنادر شو جانا لوش يقول يا رب ور مقع ومقع يسوع ماليد وهي لما أنت وإلا بتباديو عندي دم بيجا عشان إنترناشونال كوميونيتي اللي جيوي وكبح and still accent and فيصل واحد قصو جدا قبل كسول and هرجيسي إلا هذا واحد كشف هنا سا إنسول لقى حس دانو 18 مي een shacabka resol iyo nimanka maanta ku riyoonaya in soo laga xisto 18 May maxaa leedahay wadmaasantahay bergalbeedi kanaalka kana aad baan ugu mahadcelinayaa sida uu u dhigay horta hal qodob baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo nimayo ah ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu quraankiisa ku yiri ya ayyuhalladheena aamanu kunu ma'asadiqin رسول صلى الله عليه وسلم حديث أورينا يو نينك الله يراه ذا أورينا يا ابن مسعود يا رسول صلى الله عليه وسلم عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة وما يزال الرجل يستغ ويتجر يستغ حتى يكتب عند الله صديقا qofka muslim qofka bin aadam ka hay kama suuro inuu run sheego oo runta uu ku dhaganaado illa ilaahi aqti sa looga qoro run sheege dinaa kala waxa opposite-keeda ah in beenta la caabeysto illa ilaahi aqti sa lagu qoro kadaab fa inal fujur yahdi ila al bir ciribtedana waa naar halkaan nimanka waayeelka ah nimanka hoggaamiya oo aynu magacyadooda garanayno last 33 years oo ah dadka badan inta badan Soomaalidu inay xilliga garaadsatay waxa ay sheegaan been wey waxa ay gowracaan xaraan wey
example nimankan SNM ba la yiraahda maalinta ay la baxeen oo hadda ay weynayaan waa maalin ay iyagu iska leeyihiin dadka halayeen oo Ethiopia garab hasiiso oo mujtamaa wqooyi ha xansuuqeen laakin ilaa ay hadkaas kibirkooda ma gaarsiin in maalintooda dadka ay ku sanduuleeyaan in maalintooda ay raadaan hallo soo baxo oo waa national day oo hallo dabaldego waxa jira ashkhaas calooshooda shaqaysteyaala oo darafyada jooga oo gacanta wax yar loo saaro oo maalintaas dadka maadaama dadka la baahiyeeyay oo dadka la daciifsaday oo dadka la gaajaysiiyay ana waxaan ogaa lascaanood gaariga u soo baxaya waqtiyadaas walow ay diideen qolada leerada guuta koowaad oo weligeed ba aan si nabadgelyo ah lascaanood looga xusin xataa last 15 yearka ay haysteen haddana lacag bay maalintaas lacag baa la kala qaataa lacagta waxaynu ognahay waxaa lagu iibsanayaa akhlaaqda dadka waxaa lagu iibsanayaa qadiyada dadka waxaana lagu iibsanayaa dadkan taariikhooda in la bedelo Soomaaliland waxa la yiraahdo korneelka ayaa qeexay asalkeedu waxa uu yahay laakiin marka la yiraahdo Soomaaliland waxa la yiraahdo gobolada wqooyi gobolada wqooyi waynu naqaanaa tiradooda waa shan population ahaan SNM intay ka tahayna waynu naqaanaa marka la isku wada daro dhul ahaan inta ay ka degaana waynu naqaanaa inta ay doogaan inta ay degaan cid Soomaali wqooyi degan oo duulaan ku ahay ma jirto waxana arinta markhaati oo amaalintii la jabiyay ee lagaga haray og oo riskigii ugu khatarta badnaa ay qaateen nimanka ismada ah ee garaadada iyo maamulka madaxdiisu oo ay dhex ordeen ciidanka waan la yaabay maalintaas maxaa yeelay istaraatiijiyad khaldan bay ahayd nimanka mbeyskooda ugu weyn baa og ku yaalay haddii ay soo jabeen oo la soo jabiyey oo ay soo yaaceen khatarta anigu aan dareemayay waxay ahayd beyska og maadaama meeshan dagaal weyri uu ka socday meel walba oo ama dhinaca dhoodida laamiga ka xigta ama dhinaca hawd ka xigta bays ciidan bay nimankana ku lahaayeen laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu jebinayo oo uu halaagaya daalimka awooddiisu macna ma samayso riskiga maalinta ay qaateen oo ay joojiyeen oo ay diideen intaa ko hore loogu gudbo ayaantaasaa fariinta loo diray inaan xiise loo hayn dagaal sokeeye oo aan xiise loo hayn dadka in la qaxiyo nimankeen marka Soomaaliland dhulka Soomaaliyeed oo macnihiisu yahay intay ka degaan waa la yaqaanaa waxaan aaminsanahay inay tahay meel ka dhac iyo gaf inay magaca qaataan waxaa meel ka dhac iyo gaf ah in magaca loogu yeedho waxaana la rabaa dhammaan cidda wax qorta iyo saxaafadda iyo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyaba inay mamnuucaan magacan Soomaaliland la yidhaahdo maxaa yeelay ujeeddada ka dambaysa waa kadib waa in Soomaaliya laba loo qaybsho la yidhaahdo Soomaaliland Soomaaliya iyo Soomaaliland bal example fiirso waxay yiraahdeen 26 dowladood baan israafay waa kadib waxay yiraahdeen gooni u goosadka waa loo dhama laba nin bay sheegaan reer SSC ama gobolka asal ka soo jeeda Cali Khalif ilaahay uu xariis isaga cadeeyay inaan saxiixin wax la yiraahdo kala goynta Soomaaliya Garaad Cabdi Qaynana waxaan idin ka hayaa sheeko dheer oo anigu aan hor fadhiistay oo uu ku cadeynaya waxa ay saxiixay waxa uu yahay laakiin hadda waqti ma hayno maalin kale ka dhigan doona okay waxa marka meel ka dhac ah in magaca Soomaaliland la yiraahdo ay qaataan iyagoo og tiradooda iyo qaan dhulka intay ka degaan maamulka ay sameysteen tamarta uu leeyahay yaqaana waxa qaanuun iyo taariikh uu yaqaana inaan waxba la lahayn nimankan calan lama laha dastuur waxay ku sheegaan lama laha gooni ugu sutaag ay sheegaan cid lama aqbalin oo lama goosan cid wax ma weydiiyaan oo adag la socotaan Cali Khalif kale kale uu xariista subhanahu wa ta'ala Cali Khalif khalad baa laga fahmay oo dad badan aan waxba hubsan baa waxay yiraahdeen Soomaaliland ama SNM buu isu dhiibay laakiin Cali Khalif taariikhda uu ka tagay ee xusi doonta waxa weeye oo in badan oo dhalinyarada wax baratay oo Hargeysa iyo Burco joogtana miimarigooda uu ka bedelay waxa weeye Soomaaliland la wada leeyahay oo macnaheedu yahay in la helo tala wqooyi oo la wada leeyahay marka ama Soomaali ha laga go'o oo tala wqooyi loo dhigay ha lagaga go'o ama Soomaali ha lala midoobo oo mar dambe power sharing ha la galo hadafkiisu kaasoo ahaa waana ninka labaad Cali Khalif oo reer Sool ah ama buu hoodle iyo Sool ka yimi
وحرقي ستهجي وها نينك كواد نينك لباد بها نينك كواد وها عبسا خلف نينك ميشا أن باهيجين أو نمك أن شقة أضانن لكن هن يوتشيدو جيسي على خلف نينك لباد بها وحين أهل يوتشيدو ديسو إن لهير تلو غوي مركي أركان سدا أو حوض نمك بقول ترى ده أهل بنت الله كراي إما أنت دتكو دي كنشال كبرت أكو هيانا وتيح فكر دي سواين مركا مجا عن سومالي لاند من كان امام متيستان مغا اي لبخين او اي وليهين او لو يقانو وان لو يرا وانا مامولك اس ان ام لاس عانود با لغا خسيا 18 مي ابيت كود بنك ما خاتلين مرا قسوبان صدون سنه وحي قيبيان ما انت وا غلط حدي اي دد قيمليهين ما بقرقومين مر هوراي اني غلط قالين قرين لهاين ولي وحي دبد كودان وحي كو هلاك سمين لكن waxaan inaga leeyno gabaahan yahay hadaynu nahay dadkeena doodan ku jira iyo qof kasto oo wax garto oo gobolada jooga inay akhriyaan qaanuunka dawliga ah sidee dawlad loo noqdaa maxaa dadku markay isku deegan yihiin oo wax ka dhixeyaan looga baahan yahay mareer baa doonaya in loo heeso SNM anaka goormay intay naga adkaatay naqabsatay sidee bay taariikhda noogu qorayaan iyaku sidee national day noogu sameyn karaan sidee ugu tawasuli karnaa anaka kuwii dadkeena agoomaha ka dhigay sidee bay noogu deeyaan inaannu ka aqbalo iyagu waxa ay diideen oo aha qaran Soomaaliyeed bay diideen midnimay diideen sharaf bay diideen wada shir bay diideen haa sidee awdiliyo Soomaaliya sanaag iyo selil loo leeyahay noo hoggaansana ruuxaas dadka in laga xishoodo wanaagsan anaga ma doonayno inaannu ka talino in dadka Soomaalida isdilaan laakin ujeedadeena waxay tahay in de ay hartaa waxbaratay nimanka ku hoos nool ee 30 sano hoos fadhiyay ay xaqiiqada u soo laabteen ilaa wadad wax xaqree ah waa kugu socday ee sifican ee Faisal Abrone ee adigu wax ka soo jeeday gobolka Awdal ee horgalayaashii gobolka Awdal waxa lagu amray inay siyaariyaan oo ay ma taqaanaa iskuulada iyo shaqaalaha la soo saaro ee arintaasi maxsad u aragtaa adigu ee waan intan arintaa u gudagelin wax yar baan taariikh doonayna yar xuso runtii qareenka iyo cornelka aad ugu nuxnuxsaday waxa weeyaan dadkani markii ay u talaabeen dalka Ethiopia ay qaranimada Soomaaliyeed ay dabxeen ama dhabarka ka jabiyeen waxay qorteen macaahado ama nidar 8 qaybood ka kooban oo liraado 8 qaybood ee shirki qaaxo 8daas qodob qofka akhriya umaro waxa uu dareemaya nimankan cid ay yihiin iyo hadafkooga iyo ujeedada iyo waxa ay doonayaan qodob kamid ah hadaan soo qaato qodobka waxa weeye dadka ku dhaqan gobolada waqooyi ee qiimaha badan bari iyo galbeed iyo dhaxdaba ku nool in laga dhigo hawtul hamag in laga dhigo dad baahanayaal ah oo sabool ah oo runtii kala dhaxla dhibaatada in laga dhigo dabadeedna waxa liyada qofka marka aad baahida lagu geejiyo damiirka qofka ayaa luma waayo qofka markuu baahdo oo baahdo oo arurtiisi iyo islaantiisi iyo noloshiisa isbeddesho qofka damiir milan baa ku dhacaya qofka markuu damiirkiisa ka baxana iimaamkiisi ayaa baabaaya dabadeedna wuxuu u nuglaanaya wax walba oo loo sheego aragti kasta oo lagu qulaamiyo uu qaadanaya wax walba oo loo sheego liyaasaan ay uu qaadanaya waxay ku guuleysteen marka qoladan aniga waxaan u aqaanaa gooni iyo goosatada waxay ku guuleysteen inay hal dhabaalaystaan shakhsiyaad hayin ah oo darafyada ka soo jeedo shakhsiyaadkaasi iyagu laftooda waxay abuureen hal abuur iyo curin ay dadkooda kula soo noqdaan oo ay dadkooda ka dhaadhiciyaan inaysan waxba ahayn ilaa gooni iyo goosatada inay hoos tagaan mooyaane marka muddada dheer ee beenta lagu hasaabinayay muddada dheer ee dhibaatada socotay waxaa kobcay oo garaacsaday dhalinyaro mahigaan ka badan oo aragtidii ay adeerradood u sheegayeen ku kacaamay oo ahayd inay gooni goosatadu una risqa u hayso gooni goosatadu inay qofka iyaga isu dhiibo uu noolaanayo adduun kale inuu san jirin inaysan Ethiopia tagi karin inaysan Soomaaliweyn tagi karin aragti noocaas ah socotay marka haasaawihii iyo dhalanteedkii iyo dhalan habaabintii waxay ku soo gaarsiisay maanta inay yiraahdaan Soul Band laga dabaaldegayaa 18 May ayay soo gaarsiisay marka waa wax u seloso ee tadeereeyay arinta kale ku daray waxa weeye korneelka uu ka hadlay
نمن كان والله سويت ديري يعني شنطة قبل قبل هذا وقوي دتك الدجن ولا لها واحد بدنا يكاد حيان يعني سوريا دي يسود وينتي يسومالي نمد قرن كسومال وقبع نايل ما يسنهلي دتك سوماليات ماخر يا إس إس يا أوضل إلا أنت دولتي هي كلام بيا يجرين ده قد على جلها اللي هلك جوني جو ستدنا روج عسلو دقيقي أو يجي دبعت هذا ودي مدة سوماليات دي دنا أعلن كجوبيي قفك سوماليات حتى كريود الجوبيي أيك روج عسلو دقيقي بركا وحنس أوران كرينا دم كان مدح صلاح يقرب الله لادن يعرب الله لادن بدن أيه هرتهر كان سوق جاسيسي هذا بركا هذا الكوسوم نقدو أوضل وح كتيرة een horgalada dadka reer SC waladan bixiyeen anagoo dabagalis baan u naqaanaa dabagalisida awdal jooga waa kuwo bilaa damiir ah oo aan digigoxoon oo aan damqan oo aan libixsan oo aan dhirgin waxa weeyaan maalin walba hortooda mashaariic baa lagu kala goosta berbera iyo wajale iyo gabiile iyo hargeysa ayay gooni goosatada waxay damacay taladeed u tahay inay dhulkaasi ka dhigto dhul janna oo loo soo daawasho tago way kamid yihiin golayaashay ku jiraan waxay ku jiraan wasiirada kuba lagu sheego madaxweyne ku xigeen buu ka yahay mid baa sheegtay inuu madaxweyne hore ahaa hal nin oo oran kara war waxaanu mashaariic malaayiin ah oo caalamku u keeno oo african development ay keento oo igad ay keento oo dawladda Soomaaliya soo dhiibto maxaan ku leenaa ma oran karaan marka waxa weeyaan shacabkina hoggaankoogii ayaa dabagelis laga dhigay dabageliskina damiir ma leh damiir la'aantoodina waxay keentay maanta inay xataa u gacan haadiyaan in dawladda shisheeyinta soo horkacaan in liyaado badaheed badaheen iyo goboladeen in ay sadqeeyaan marka waxaan hadda marka ka socda awdal umar oo waxa soo talayay laakiin waa wax rabbi iyo ragbale waa wax la saga dambeyn doono gunaanadkina waxay ku soo biyoobanaysa dabagelisyadaasi iyo gooni goosatada oo labadoodaba la isla tuuro ummadani intaas oo qarni ayay dhulkan difaacanayaan oo waran iyo hooto iyo gaashaan عدان iyo mudoba lagu difaacayay sawa daba galisiyo iyo gooni goosato dhowrto ku nool marka shacabka ayaa kici doona shacabka reeriyada qoyan iska toori doono beentan iyo mala awalkan is day 12 kamayna way ka bixi doonta waxa kale oo jira umar oo lagu larayo ruwayada iyo dhalanteedka ilaahada doorashada yaani waxa jira hal geed oo saddex laamood ay ka baxaan wadani iyo ucid iyo kulmiye wax ilaado hal jirid bay ku yaalan marka waa hal jirid ba hal geed ba wuxuu doonayaa inuu dhirti Soomaaliyeedo dhan sheegto marka dhalanteedkaasina wuu jira dadkan oo haada loo akhrinayo dadyaladan dhaqaale la si qaar ba dadka soo basaasa odayaal ba la gunneeyaa waxyaabo badan ba socda waxaas oo dhana waxa looga hamiyay digleey in maalmo seexin faaraan Muuse iyo kooxdiisa ninkiliyada taani iyo ragasi way ogeeyeen inay gool dareesteen laakiin waxay rabaan maalmo inay siixin faaraan dabadeedna ay ku xubsiibtaan cadaawada iyo xumaha gobolada wqooyi ay dadkooga ku beereen inay kaga xubsiibtaan bedoniyan marka hadaan ku soo gunaanado 18 kan wax uu bedelay waa maalin sida hore u sheegay dadna ay murugo iyo calool ulal u tahay maalina ay dad u haystaan inay guuleysteen marka waa maalin qura maalintaasina waxa weeyaan waxa la qasbaa waliba awdal oo kale ardayda ayaa la soo qabtaa shaqaalaha kuwa iyaga u shaqeeya sirdoon kooga hata dadba waxa laga soo guray aanu aragnay oo aanu wareysanay hargeysa laga soo guray oo laga dhigay reer awdal oo magaalada Boorama iyo dilal lagu soo guray aan aragnay oo markaan wareysanay anagu lacag baan la siiyay marka waa dad heerka ku nool waa dad ku nool yaani baybaysi iyo liidnimo yaani haddii aad niraga tahay bareerahaaga si qurux badan baa loo cadeysan halkaan ka dhaxgalo Faisal halkaan ka dhaxgalo Faisal waxaan ognahay een shalayto waxa lagu xusayay 18 May waxaan ku raaystay ariga ka magalada Hargeysa gabar een abti loo yahay ba ka heesay waxa dhan gabar abti u nahay ba noo heesaysa oo dhoga timiday waxaan ku dhahay fanaaniintii ka soo jeeday gobolka awdalna way ka qaxeen mursal ba kamida nimcaan hilaac ba kamida tusma kamida een waxa u heesaa shacabkooga ma intee ba loo heesi karaa qof fanaan oo ka shaqeysan intuu yimaado oo heeso oo bari ka tago een ma ma si wadi kartaa waxa la nadaad maxaa ku raaday in maamulka iyo qaranka ay sheeganayaan waxaas umalay ma inay si wadi karayso umaro ma si wadi karayso waxa kale oo ogaataa in dhalanteedkan iyo ruwayadahan dhaqaale badan baa lagu bixiyaa waxa hata jira social media
dad dhaqaale lagu siiyo oo nidaamkan gooni goosatada ee naxashka si saaran lagu buunbuuniya jira oo ka dhiga inay yihiin qaran ama maxay ka dhiga laakiin waxa Ilaahay mahadiya 18kii yani sanadkii weerartay agoo 22kii in qaranka wixii la sheegay inta la qaawiyay iyagoo mur iyo gacan ah caalamku daawaday oo Soomaali oo dhan ay ku soo hanbaabirtay waxana taa ma hadda iskale jamaahir reer ICC baskale waxa weeyaan marka dhalinyaradan dibadda looga gacnaadinayo hatta Umarow ku wogi Hargeysa joogay ayaan la heysin imika yani heerka ay marayaan waa la kala dhuntay ama abwaan han noqdo dhalinyaradii hal abuurka iyo abwaaniinta way ka tageen gobolada Waqooyi gaar ahaan kuwa beesha dhexe way ka hayaameen qaar de meelo kale iyo xasgala qaar xamar suudiiba qaar dibadda u carara marka dhalanteedka marka wuxuu ku soo idlaanaya maalin dhow waynu arki doonaa iyagii odayaashoodii oo isu heesaya oo la soo kicin doono kubi dhuxun guraaga ahay deegodadka ku jira iyagoo soo saari doono aynu arkayna marka waxaan aaminsanahay riwaayadan way soo idlaatay shacabka xataa degmooyinka Hargeysa iyo Barbara iyo Burco ku nool way dareensan yihiin in badan oo kamid hadaan xuso beelaha Garxaj soo kale 180 maanta waxa weeyaan banaanka ka yee dhalanteedkan beesha Arab oo kale oo beelaad qiimo badan oo Hargeysa barkeed degan waa sidoo kale marka waxay ku soo aruureysaa 4 ilmaadeer ah oo hantidii masaakiinta iyo maxasta gurtay dekedaha iyo airportada dhaqaalahoogana haysta ayay ku soo aruureysaa marka qaran iyo waxaasi waa la iskale yimid ruwaydaas Umarow sifican Colonel Awil waxaad ka soo jeedaa gobolka Sanaag Sanaag lagama xiso 18 May muddo dheer lagama xiso Sanaag waa ka maqan tahay Sool way baxday hore oo baxday labadaas gobol bay ka tageen awda la waxa ku jirtaa processka waa dawo socota inay ka tagto maxaa isleedahay markaasi maxaan ku raadaa way ku sii jiri kartaa riyadan beenta ay Muuse iyo xirtiisu ay wadaan بسم الله آه يا آد بعد ما هزنتهين فيصل وكالجري شوغا يو هوها صحفي أبروني سيدا عدو دكتان عارنتان وحيا مرهرة هايد إنا يسوق بكبود هورتا يا بحيا العكتوي وحد كهذا الشيء ندكو باهي إنا يجرتو ماشي باهي يجرتنا هذه يجر nina raad haya baliir biyo ho mahe wax kale ma maqlo no Soomaali west qarna deegaankeena iyo isna waa laga warqaba hadeenoo dhinacay u yirnana waxa weeye gobolka awdal wadad beerileey wey wadad iyagu tabcalan wey gobolladan kale oo maxaa la yiraahdaa Hargeysa iyo Burco iyo muxuu ahaa waa meel waa dad xoolo dhaqataa wey xoolo dhaqataduna waxay ku nooshahay waxa weeye waa biyaha iyo baadku wey hadday biyaha iyo baadku ay muxuu ahaa roob uusan imanna waad garan kartaan oo mataqaanaa muxuu ahaa de biya dams iyo muxuu ahaa iyo xaggee wax la muxuu ahaa iyo adigu waxba imaada Soomaali meeli joogtaba hata hadeenu beeraha iyo aha kaluunka iyo dhulku waa dhul barwaaqo ah oo dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay resource laakiin resource kaas lagama faa'iidisto guud ahaan Soomaalidu waa cilad in haysato cilada labaad waxa weeye oo jirta waxa weeye wala dhaqaalaha wax bixiya waa international community lacagtan dadka lagu bahdalay oo lagu xasuuqay oo dadka lagu leeynayo kama timaado cashuur ay ka timaada ama Hargeysa ama Burco ama Berbera ee waxa weeye waa humanitarian-kii loogu talagalay in muxuu ahaa bini'aadnimo darteed loo gaarsiiyo ayaa loo bedeshay dadka in lagu laayo arrintaasi marka waxaan qabaa dadka reer awdal SSC muxuu ahaa iyo dhammaan Soomaali oo dhan SSC marka la yeeyo waad garanaysaan waa Sool iyo Sanaag iyo Caynwi marka awdal iyo SSC jamaahiirtooda dibadda ku nool oo la nool dalalkan dhaqaalaha bixiya oo Mareykanka ka wakiil yahay oo muxuu ahaa Ingiriiska uu ka jiro iyo Yurubta kale oo Sweden oo Norway oo muxuu ahaa inkasta ayna leeyihiin oo danahu uu yahay inay galaan gal ku yeeshaan
influence ka adoon kara de waadogtiina waxa jira loolan ba jira marka loolankaas oo ama China ka yimaado ama Russia ka yimaado ama hatta Europe ta dhaxdooda iyo Mareykanka ka yimaado meelahaasi waxay ina ku sameeyaan xogaha ridil ficliga lacagaha marka la soo diray inaynu ogaano cidda lacagtan bixisay xasuuqa ka dhacay dhulka Ingiriiska oo kale waxa la leeyahay ciidamo tababaray ciidanka ma wuxuu u tababaray in lagu laayo shacabka awdal shacabka muxuu ahaa SSC waa in la isweydiiyo wey sidaas oo kale Mareykanku waxbu tababaraa yuu tababarayaa ciidanka ciidanka ma wuxuu tababarayaa shacabka Soomaaliyeed in lagu laayo marka dhaqaalahan qodobkaas weeye dhaqaalahan dhaqaale ka soo baxa ma jiro ama berbera oo cashuur la qaadaa ma jirto hadii ay jiraan wax yar weeye sababtuna wax kale ma aha xoolaynu dhoofinaa inuu xooluhuna waxa weeye 3 sano 4 sano xabaar baa timaada ka bacdina muxuu ahaa gabaabsi waa yimaado muddo dheer marka inaga waajibka ina saaran waxaan rabaa halkan inaan kulliya anigu codsigaas soo jeediyo waajibka ina saaran waa kow magacan Soomaaliyeed Soomaaliland dhulkii Soomaaliyeed inaynu arrintaa dembi weeye ciddii dalka ku kala goynaysa inaynu adduunka gaarsiino oo aan idhaahno arrintaasi waxa weeye sida loo aaminsan yahay oo loo leeyahay yacni waxa la yiraahdo markay hadlayaan resolutions-ka la soo saariyo UN-ka waxa la yiraahdaa territorial independence political muxuu ahaa dalka Soomaaliya la yiraahdo Soomaaliland lama yiraahdo dalka Soomaaliya wey marka inaynu arrintaa marka inagu wajahno aqoon yahan ahaan xirfadeena media ahaan dhinacaynu doonaba aynu ka bilowne arrintaasi waxa weeye waa arrin waajib oo ina saaran arrinta labaadna waxa weeye waa tii magaca weeye magaca inaynu u dagaalano oo dambi uu noqdo ciddii wax kale ku bedesha haddii kale dee Abi Axmed magacba la iman karaa mugtay haddii magacii la bedelo waxaan xusuustaa waagii Jabuuti la dagaalami jiray oo Faransiisku uu u bixiyey Canfar iyo Ciise waxa la yiraahdaa Canfar iyo intayba joog magacii uu jiraba Ciise iyo uu jiraba magacii waa Soomaali waa jirtaa marka magacan Soomaaliyeed ninkii bedela oo wax kale ku bedela arintaasi waa dambi weyn SNM-ta waxa weeye dambiga koobaad oo ay gashay waxa koow ka ah magacii Soomaaliyeed inay ka dhigeen wax ka baxsan United Nations-ka iyo adduunka sidoo aqoonsiga arintaasi waxay u baahan tahay technical process ama mataqaan professional legal in arinta aanu raadinno tan labaadna waxa weeye dhaqaalahan ay ku bixinayaan muxuu ahaa international community inaynu su-aalka keenno haddaad qabiil wax siinaysaan de okay qabiil baa wax siisan haddayn baa wargareynayaan qabiil degan ama koox muxuu ahaa waxa la mataa isagoo in baa wargareynaya shabaab oo kale weyn ama daacish oo kale weyn kaba duwana daacish iyo waana isku mid weyn labad waxa la sheegaa waxa la yiraahdo jeeganta jeeganta waxa loo jeediyay waxa weeye qoloyinkan ku nool dhinacan mataqaan burco oo habar jeclo iyo qolada habar wal laakiin jeegantu ma jeegantu waxa weeye waa Hargeysa iyo shabaabka waxa ka dhaxay Hargeysa iyo Daacish waxa ka dhaxay Hargeysa iyo qarandubiska Soomaaliyeed waxa ka dhaxay jeegantu waa taas sida inaynu u wajahno adduunka aan u sheegno dhiraahno dhaqaalaha aad ku bixinaysaan ma waxaad u siinaysaan shabaab argagixiso baad sheegtaana maya marka qoladana uu isticmaalaysaa miya marka de intaasan rabay inaan idhaahdo Cumar waa ku soo dhigay aad baad maasantahay aad baad maasantahay halka weel naga daawanaysaan waa Aira TV waxaan barta ka jirnaa wareysigeenii maanta oo martidana waa hayeen Colonel Cawil Faisal iyo Saafi Abrone wadan ku soo celiyo maxaan ku dhaa Faisal Muuse Biixi ama Nuux Taani waxa uu sheegay inay dhawaan weerar ku qaadi doonaan gobolka Soomaa ay dib u soo qabsan doonaan oo ay xad ka gaari doonaan Nuux Taani oo maanta meel ka hadlay wuxuu yiri sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu ciidanka xoogiisa waa leeyahay xadkana waanu gaari doonaa SSC khatamo oo iyadu ciidankeeda diyaarsatay
ديار نو اه هنا منطقه انا بس دفاع له ان اردها محل كيتشوس فيصل. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله امريكا لا وانا من دون جوابتا داس وحن كن قنيا ارين او كدواجيي نينك لا يراهدو ابروني او اه مي وحن ربا اني فرينتا سفان ودغيستان لين يردا نيمانكا او هسا او اما صحفيين تشيكتا اما اقويهان كشيكتا هرغيسي برو جوغا قواعد دولد نبدا مركا لغا شاكينيو وحا اساسو اه سينو كوار هينو ووحا لو يقانو سوشال كونتراكت وحيشي سي بلشو يكو كوهشيان وانا وحا لو دالي حي وحا ربانا نحوصو النبان كاس وحا يستميستين مالين ليرا هدو 17 اكتوبر وو اي او يقانين مالين تشهادة دا اسنم ساد كوار هيسان نبان كاس وحا يوقفين شريعة دا اسلامكا سيدي أي بدر إيه حنين حاضرين وحي لبحين شهادو وحي نوغن هاي وجبهات كليه هاي الصوماليات إيه اللي يساي نداد مسلين هو صلاة كترح صلاة عيد صوبحي وحي نكور هاي وجبهات كليه هاي الصوماليات وداد إهلا أو أي قرانا يعني انتي اوي مادين وشيك تي دولد أو يرين آمين أو أي آمينين أو هبكي انتي كردقين حسوغ ودريد وقيستي hansuuray badan ba Soomaaliya ka dhacay laakiin kullay waanu intaan diwaan galiyay dad inta hubka laga dhigay hal qori iyagaan haysan jeegada laga wada toogtay waan niman ka sameeyay afaasha ku sameeyay ba waxay qorteen shuhada 17 October maalin la xuso waxaanu ka warhayna dadka reer awdal oo ku tala galay inay xustaan dadkii ay asanam ka laystay ama u duceeyaan in loo diiday inay isu soo baxaan iyadoo loo adeegsanayo calooshood u shaqeystayaal reer awdal ah qarniga inuu joogno waa qarni dunidu ay wax badan akhriday waa qarni dunidu ay hal tuulo noqotay wiilka dhalinyarada ah ee wax bartay burco iyo hargeysa jooga inuu aqbalo dadka saa in loola dhaqmo maaha maskaxda sidaa u fikiraysa oo iyadoo ilaahay ka fog oo akhlaaqda ka fog oo soomaalinimada iyo islaamnimada ka fog oo maalmaha أخدقيس تعالن كود هستيس عالن كود هستيس نمان كاسو يجو إني دولة نقدان كليجود ما استاهلان ما نقدان كران إني عيد وحكو تصدان إسكداي يجو وحما وضي يالن كران وحنا ما عيد الله ما يالن كرتو مركا ده كوا إن أنا أقبلين إنكو كتر نقرنك كوبا يلا باتناد أفعاش إنه عاسة إني قانون نقدان أما ده كلولته أما لا أقبله واقف وملك دع فنتي أبسلوت لو حلاق بلك رما هذا أنا كسر دوا هذا جواب ترى حد كانوا تجينا حد كانوا تجينا وحنو ملاينا يا وحنو ملاينا يا عمره أرين تاس عرورتنا ويجرنا يسا دد واوين وركي سبدا أنا جو كم من ما هدد كفانا جوش يكدع ذي الله سبحانه يجوش عدنا وحنكم هذا يا إلهي سبحانه وتعالى iy intii gacanta ka geysatay ilaahay bana quraanka soo wuxuu ku yiraahdaa hada walaa yahiqu makrusi illa bi ahli nimay uu qabweynu rabbigay bay u tahay qaaso isaga qiyaaro la wuxuu qorayo maantaas qadartana macaan iyo qadar waad ku qanacdaa haye shee qiyaama dhiciya lama qiyaasan qaada yeedhay taariikhda soomaanta qorimayso soo qaban may qaada yeedhay taariikhda soomaanta qaban mayso qarniyada inoo dhimana suubuugtu qorimayso ninkii waano qaadanaya suuqil ku filan baa nimankaas wixii kaga dhacay goojacade intii beesha caalamka iyo ummada Soomaaliyeed ay abhiyeen oo ergeeyeen oo ay yiraahdeen hadda saaka waxaan daawanayay clip qoraal uu leeyahay garaa jaamac garaad Cali uu leeyahay waxaanu diyaar u nahay haday baxayaan inaan wado u baneyno wixii ay Soomaaliye istishay oo ay is daciifsatay oo ay is gumaaday reerkii ugu tirada yaraa tuulo laga ma qaadin wad ka waraysan sideedaba Soomaalidu ma aqbasho kala adkaanta wax leedahay haddaynu kala adkaan aqbalayno sida dunida intaynu kala adkaynin dowlad inta guuleysataa adkaataa inta kala hoggaamin lahayd hadda degaysateen
anigu horta ma aaminsani qodobkaas aan taraare Soomaaliya inay dawlad ka jirto formalay u jirtaa magac ahaan bay u jirtaa Soomaaliya laakiin Soomaaliya wax maanta dawladu dadka waxa garanaya oo Soomaalinimada iyo midnimada iyo islaamnimadu ay macna la leedahay hadda digaysateen ninka hadda sidoonka qaranka loo dhiibay ee la yiraahdo Sambalooshe waa lagu gooyay codkiisa maalinta uu leeyahay hawiya guuleystay laakiin sharciyigii isaga lagu sameeyay isagu ma sameeyin wuxuu amaanay SNM wuxuuna sheegay SNM intay guuleysatay inay sharciyigii sameeysey oo ay wqooy ku dhaqday waa la qariyay weedhaas laakiin hawiye dadkii uu ka guuleystay ayaa sharciyigu u sameeyay Soomaaliya dadkaas ayaa dawladu ah dadkaas maanta amniga qoomiyadda Soomaaliyeed mise looga dhigay qaacida jirta la yiraahdo almar oo cadaw lama jahil qofku waxaan aqoon u lahayn waa u cadaw tiimka maanta xamar jooga Soomaalinimaha ka suginina midnimaha ka suginina sharaf ha ka suginina qaran iyo qab ha ka suginina cadaaladna ha ka suginina unu kala gruub baa la yiraahdaa iyaga waxa dhiba waa shilin xasan sheekh khatarta ay ku hayso wadamada igad wadamada safka hore ciidamadooda ay ka joogaan khatarta ay ku hayso Soomaaliya inay ka baxaan oo ay dhaqaalaha waayaan ayaa xasan sheekh waxa khatar ku haya xoogga dalku inuu dhismo oo Soomaaliya ay isugu filato amni ahaan isaga iyo tiimkiisa nimankani waa mamathaliin waadna haysan taariikhda xasan sheekh marka lanu ka hadli doonaa marka muuse iyo ninka la yiraahdo nuux taani dadkii ay marka horeba dulaysteen oo ay iyagu u talinayeen oo la xisaabtan waxa xusuustaan maalintii hadday nimankaas mucaarad leeyihiin ama waxa wax garta ay leeyihiin nimanka inta loo yiraahdo waxa la weydiin lahaa wixii dhacay waxa la weydiin lahaa mas'uuliyadii 32 sano wixii la dhisayay halkay ku dambeysay cid uun baa is-casil lahayd cid uun baa maxkamad la keeni lahaa ilaa wuxuu waa qabiil taag darane subaxday jabeen waxay isugu wada tageen gurigii Morgan ilaa madaxtooyaxta ma dhisane intay isugu tageen ba wixii dhaadeen maanta maalin la iskhilaafay ma hawaleena jabiyay war Soomaaliga sidoonay labada dawlad sana labada dawladda aha Soomaaliga institutionada iyo qawaaniinta iyo dastuurka iyo maxkamadaha sheeganayay sidee bay suurtagal u tahay in maanta reer la noqdo oo la yiraahdo reer baa ina jabiyay aan reer ahaan isaga celinno marka nimankani waxay ku caayaarayaan fayoojarka dadka da'yarta ah oo ay hore u baabiyeen deegoj cad iyo laas aanood iyo garow haday ku laabtaan oo tamartoodu gaarsiisana anigu odhan maayo dhici meeshada waa arkaynaa we welcome waxaan leenahay soo dhawaada waana ka baxay si fiican gaariba wuxuu ahaa calankaasi qaraankee loo suray waqooyiga sumadeena weeyo sanduulu ku meel maray nin reer awda la tiriyay man hore ma wax suurtagalayaa wuri marka horta waxaan ognahay inaan suurtagal ahayn in calankaasi uu ka hirgalo ama qarankaasi waayo iyaga soo gabagabeeyo maalintii ay jabeenba wax yiraahdeen war maanta maalin aynu mucaarad iyo wax kale yeelna ma lihiin waa la ina jabiyay reerba ina jabiyay aanu reeraan ku dagaalano marka horta iyaga horta soo furay oo halkaa de ku soo afjaray hadaan u soo noqdo suuxfi abrone suuxfi shalayto dhanaaqa maamulka oo state waxay soo saareen war murtiyeed ama war saxaafadeed ay kaga hadlayaan wixii mataqaan arimaha lagu kanaa dalka Djibouti Djibouti waxaa lagu kirnay siyaasad bariyahanba rag baa uu tagaya oo magaalada Muqdisho Ismaaciil Cumar Galla uu diraya oo ka hadlaya ama ka turjumaya arinta awdal awdal Faisal ma waxay ku taala Djibouti mise waxay ku taala dalka Soomaaliya aad baad maasata cumarow qaran Faisal Samigay iyo Cornelkan aad bay u mahadsan yihiin horta barnaamijkan Djibouti lagu karkarinayo waa barnaamij mug weyn waxaan jeclaan lahaa inaan markaan barnaamijkan dhameyno aan ku xijino laakiin waxaan dul maray wax yar dowladda Djibouti in ay soo farageliso qaranimada ummadda Soomaaliyeed ma aysan bilaaban hadda tan iyo maalintii ummadda Soomaaliyeed qaranimadeeda burburtay 19-kii muddo in ka badan 3-4 ayay isku dayeen inay soo faragashadaan iyagoo mar walba ka faa'iideysanaya goljileeca ama dadka marka hoggaanka dalka Soomaaliya jooga oo iyagu gacan saar lahaayeen tani iminka waa midii ugu foosho xumayd waayo waxaan ognahay hoggaanka sare SSC and Allied State Movement
markay tageen magaalada Muqdisho oo umada Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen dhibaatooyinka ka dhacay duulanka Itoobiya ee qawanaa ee badda tani in dawladda federaalka runtii oo aynu markii hore ku amaanay sida ay qaabka diblomaasiyadeed oo la tacaashay ee aad ugu amaanay in ay yaani ola timid aragti ah qadiyada Awdal State ama reer Awdal waxay ka go'daa Djibouti marka waa arin ashqaraar iyo dheega ku keentay yaani hoggaankii sare intii hore dhan waxaan sugeynay dawladda federaalka inay arintaas garow shiye ka baxiso ama inay gaftaa oo aragto laakiin way ka soo noqon waayeen ilaa marka dambe ay madaxda Awdal State ay bulshada Soomaaliyeed iyo reer Awdal ba ay la yaani u soo bandhigeen in loo sheegay in qadiyadooda Djibouti taalo oo aqalka Ismaaciil ay tahay in lagu qorfeeyo marka waxa weeyaan dii waxa la nin la tumay tala joogta hadda ka hor barigi uu joogay ninkii loo jiray Maxamed Caraale Duur wasiirkii wasiirna uu ahaa nidaamkii Siilaay oo hoggaaminayay waati doorasho ka dhacday Siilaa dadba Djibouti laga soo guray dabadeedna waa lagu kala calaf qaaday dabadeedna dadkii ba waxay aamini kari waayeen dadkii deegaanka ee wadaniinta ba guuleystay Caraale waati loo diray Siilaa odayaasha Djibouti laga keenay la kulmay dabadeedna ay ku yiri waxaan u baahanahay in aan la kulmo ayna ku yiraahdeen waxaan doonaynaa inaan ku geeyno iskuulka oo u sheegay iskuulku waa meel public ah guriyihiina aan u baahanahay jawaabtoodu waxa noqotay inay soo guriyo lahayn Umar oo wala socotaa taariikhdaasi Caraale markii uu soo noqday wakiil xilkiisa ku waayay sababta arintaa u dhacday tiyo kala maanta taagan marka Umar anigu waxaan aaminsanahay Ismaaciil Umar Geelle aragtidiisa iyo Ismaaciil iyo aragtida ninkii liyaado Muuse way gabi dhacleenayaan wana cadceed casri joogta marka waxaasi waxaan aaminsanahay inaysan waxba ka suurtagelin insha Allah en sifican en adan ku soo laabto awilow en saas sheegtay maxaan ku raadaa maanta umada Soomaaliyeed en madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba ayaa hoggaamiyow ah oo madaxweynaha dowlad qaranka Soomaaliya en qadiyada badda markay la soo qaadeen Ethiopia soo fargelisay la saxiisay MOU la saxayna aad buu uga hadlay oo xataa wuxuu gaaray in Addis Ababa assassination lagu sameeyo en marka dadku si fiican bay bulshada soo dhaweeyay laakiin maanta arrinkii way isbedelay Xasan ilaa hadda xataa waad ogtahay in xiriirka ka dhaxeeya Ethiopia iyo maxaa kale iyo Soomaaliya inuu wali wax weyn aanu iska bedelin arintaasii ma waxaas leedahay in Xasan Sheekh waxa uu la shaqeynaya Muuse Xasan wuxuu la shaqeynaya wax qarsoon ma aha ilaahay tarkii hore Allah uu naxariistay Cali Khaleer oo ka hadlay dhusamare markii la sameeyay maamulka leeyahay galmudug ayaa Xasan hadlay waxaana jawaab waxa ka bixiyay uu Cali Khaleef Khaleer waxaan moodaynaa miiri dawladda Soomaaliyeed inay midnimada Soomaaliyeed iyadu ay ka tahay hormuud laakiin waxaan ogaanay inay u tahay Xasan dawladdiisu inay tahay tan kala qaybinaysa way garan karaa oo de waxa weeye waxna waa yani wixii de jira oo maalin walba dhacaya waa ognahay jumciyi hadda u dambeeyay Xasan waa kan hadda ka unuuda masaajidka marka siyaasad yani ajaa'ib waxa ah oo aan la qaadan karin oo masaajidka mahma soo hadda jirto waxa maxay ahayd meeshi loo qaylin jiray ba muxuu ahaa baa laga soo qayliyay yani masaajidka muxuu ahaa qofku markuu ama xanuunsado ama mataqaana ama nabadaro dhacdo baa loo carari jiray isaga baa mushkiladda ka timid buugtay tiiba maanta ina haysata meesha dalka laga muxuu ahaa marka Xasan hadlayo masaajid buu ka dhaxlayaa waa arrin yani muxuu ahaa caqiidada Islaamka iyo muxuu ahaa nidaamka dowliga midna ahayn oo wuxuu ka hadlayaa siyaasad buu ka hadlayaa dowladu ka hadlayaa cid buu eedeynaya waana masaajid mash jimcihii dhaweyd Xasan wuxuu yiri Soomaaliland waa soo dhaweynayna doorashooyinkeedaanu soo dhaweynayna
qoladan kale oo Puntland muxuu ahaa waridii ay murti marka Hassan anigu horena waa idin ku sheegay haddana waa ku celinaya Hassan iyo Muuse laba wajiga weey laakiin waa isku mid waxba kuma kala duwana Hassan waa Muuse Muuse waa Hassan weey kala goynta iyo fidnada dalka waa kamidaysan yihiin sababtu waa maxay xasuuqii ka socday meesha la yiraahdo Lascaanood ayuu wuxuu diray odayaal banaadir maqaana goboladaadu u reer banaadir moodi yani walaal yaabay waxa uu u orgoonayay oo ka orgoonayay waxa weeye dad la leenayo geela kala dhacay maaha waxa weeye qaranki Soomaaliyeed niman ku soo duulay wi Hassan marka wuu la shaqeynayaa waxaan idin cadeynaa niman saddex afar mia saddex mia bis afar bay ahaayeen wasiir oo ka socday maamulka Puntland baa waxay tageen meesha la yiraahdo Addis Ababa arrin socotay oo ganacsiga iyo waxyaalaha ku saabsan maadaama xadku isu furfuran yahay ayaa laga hadlayay muuti Hassan wuxuu yiri qunsuliyadii garowe waa xiray tii hargeysana waa xiray oo hargeysa soddon sano miyaa ka badan bay joogtay Muuse markii uu muxuu ahaa la saxanayay MOU-ga safaarad maxaa la yiraahdaa qunsuliyadda lagama eriyan dalka safiirkii muxuu ahaa Iikan Itoobiyaanka oo ka caytamayay Muqdisho waliba xafiiska madaxweynaha waxa weeye kan ku dhigan wey oo lahaa waxaani dowlad maaha kaba u hadlin wixii diyaarado iyo aduun iyo ciidan joogay Itoobiyaana kaba hadlin laba wasiir oo muxuu ahaa arrin xiriir maamul hoose oo waliba muddo socday oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay qayb ka ahayd ayuu wuxuu u yani tafsiirku wuxuu noqonayaa waa nidaam si qabyaaladaysan weyn sidee bay Puntland oo Muuse oo dalka kala gooyay kama u hadlin maalin qura ma oran Muuse dalku kala gooyay dembigaas uu galay ma oran marka Hassan waxa weeye isaga hormuud ka ah kala goynta dalka hormuud buu ka yahay sida inaynu Soomaali ku ogaano ayay aniga igu muuqataa miyuu Faisal miyuu baxay si wanaagsan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka waan soo gabagabayn doonaa qaybuhu dambeeyan ku jirna weydiisay waa Cumar isagaa hormuud ka ah Rashid Hassan laba shaqeynayo hormuud ka yahay 10 milyan ayaa laba bil ka hor miyaa ayaa Soomaaliland lacagtani xagee ka imanaysaa lacagtani waa lacagta uu bixiyo World Bank waa transit way gobollada kale waa loo diiday Puntland waa loo diiday Jubaland waa loo diiday muxuu ahaa meelaha kale muxuu ahaa koonfur galbeed waxba ma qaadan sida la sheegayo laakiin qoladan waa taafli marka yaynaan marka meelo kale ku warwareegin dembiga meeshu ka dhacaya waxa weeye waa Hassan Hassan in lala xisaabtamo adduunka loo sheego hadday Soomaali qabiilta iyo qoys qoys deegaanka qoys qoysi waa la kala leeyahay dhulka dhulka waa kala leenahay awdal waa awdal waxaa la yiraahdaa meesha la yiraahdo muxuu ahaa Hargeysa waa Hargeysa Burco waa Burco waa gobollo Lascaanood waa gobol muxuu ahaa Ceergaab waa sideed iyo tobanka gobol baa adduunka aqoonsan yahay 12-kii ka dhacay meesha la yiraahdo London ayaa lagu go'aamiyay 18 gobol weeye waxa ugu jaangucay yahay dalka maamulkiisu ciddii wax kale la timaada waxay la mid tahay nimanka hororka ah SNM Muuse iyo Hassan waa anigu isku darayaa Muuse iyo Hassan labadu waa isku mid Hassan wuxuu fulinayaa heshiiskii Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur oo ka dhacay Muqdisho ayuu fulinayaa oo ahaa USC iyo SNM ka weeye kan Hassan uu ku shaqeynayo oo uu ku culaadinayo dadka
oo ninka la yiraahdo muxuu Hassan Balooshay fiir dadka uu magacaawday baad ka garan kartaa oo Hassan la shaqeynayo waa dadkii awl ba la shaqeynayo kala goynta iyo fidnada dalka wadi wi ee dalka siyaasada mucaarad waa lagu noqon kara laakiin durinta dalka mucaarad lagu noqon karo waxaanu difaacaynaa hadda waxa weeye waa jiritaanka umada Soomaaliyeed ee maaha xisbi maaha aragtii maaha mataqaan dad gaar ah leeyihiin maaha waxaan difaacaynaa oo aynu u hadlaynaa waa midnimada qaranka Soomaaliyeed adduunkuna uu aqoonsan yahay intaas oo laga soo saaray resolution taa weeye tan inaga ee in hagaysa waa taa Hassan maaha Hassan haduu wax garanayo ma xukumo dalka yani waxay wax badan baan anigu ogahay Hassan dalka waxa weeye markii loo dhiibay ee xaqku soo ku yimid waad garan kartaa meesha la yiraahdo tendada ee oo wax lagu kala gato ee halkaas weeye muxuu ahaa meesha saribada waa Hassan ka soo baxay waana mushkilad la ino keri weey marka waxaan leenahay ee isagoo aan dalkii xukumin dalku waxa weeye dawlad marka laga hadlayo waxa weeye wax la yiraahdo law enforcement inuu jiro law enforcement kaliya ma aha booliska ma aha waxa weeye hay'adihii fulinayay adeega sida waxbarashada caafimaadka biyaha maxaalada cashuurta la qaadayo ee nidaamkii kale oo aasaaska dawliga ahaa inuu ka jiro weeye dalka inuu jiro weeye maxkamada inay jiraan oo hawlaha fulinay inay jiraan waxa la yiraahdo dawlad wanaaga governance ama dimuqraadiyada ama baarlamaan inuu jiro midna ma jiro intaasba Hassan muxuu marka dawlad ku yahay waxa weeye United Nationska waxa wadanka waxa uu ku jiraa waa chapter 7 waa nambarka 7 baa layno ku hayo inagoo halka marayna oo sidaas buu warqad qoray maalmo wuxuu yiri waxa la yiri war hadda miya ogeyn meesha joogto albaabka jirwa yaa ku ilaalinaya buuti marka inagu marka waxa weeye waa miyir qabnaa maadaama aynu miyir qabno wax garanayno Faisal jooga meesha la yiraahdo muxuu ahaa Calgary waa nin caalima waa nin sheekha maasha Allah wacyigelinta miidiyaha waa ku fiican dadku waa dad islaama dadka wax sheegaya inay dadka u tabliiqiyaan diinta iyo nidaamku waxa uu qabo sida la isu waafajinayo iyada oo la ilaalinayo xurmada iyo midnimada Soomaaliyeed anaga ka hadlimayno qabiil ka hadlimayno anaga hawiyana ka hadlimayno isaaqna ka hadlimayno daaroodna waxaan ka hadlaynaa Soomaali magacyadaasi waa la tacaarufu weyn inkastoo qoladii SNM dadkii shuhureeyeen oo abagade iyo muxuu ahaa waxyaalo aan kari karin ba ay la yimaadeen haddana Soomaaliya haduu joogo oo iyo Hargeysa iyo Berbera waa Soomaali weeye wuxuu la mid yahay Kangaroo kan Muqdisho la mid yahay inaga saasoo inoo la mid tahay laakiin cadawga aynu garanayno oo Muuse iyo SNM inaan iska qabanno wey waa ku soo celiyay aan sufiican aan abroone aan waxaan la soconaa aan dhawaan waxa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Hargeysa waxaan ku raadaa Muuse Jawaad SNM waxa uu sheegay in MOU green loo bedeli doono heshiis daba dhulka la yiraahdo dhulka ka soo jeedo gobolka Awdal ee deegaankaasi dhulka Soomaaliyeed maxaa is leedahay maanta leedahay shacabka reer Awdal iyo shacabka Soomaaliyeed baaqsaad leedahay ma taqaanay waxaasi Muuse iyo abiye kamay talaasulin wali wixii ma taqaanay ku dhawaaqeen dadka maxaa u sheegaysaa maanta oo leedahay ma taqaanay ku jiraa soo buraaru Umar waad maasantahay akhyaarta Cornelka iyo Faisal Nawe maasan yihiin horta san hor u sheegay waxa loo yaqaano nidaamka gooni goosatadu waa mar ku dhag waxa weeye meel bay ku dhagaan meesha ay ku dhageyna waxa weeyaan waxa ay ugu tala galeen dadkooga inay ku marin xabaabiyaan markaanu shuruucda caalamiga u noqono de labo wadamada jaarka adduunyadu shuruuc baa laga sameeyay Soodimaha yani dawlad inay dawlad kale ku xadgudubto haday dhici karayso dunida Soodimaha ma sameysan lahayn ninka u magacaaban arrimaha dibadda maamulka gooni goosatada waa nin marka aad xataa muuqaalkiisa eegto murugo ku nool waa ninkii inta tagay koonfurta Afrika wadanka
لسوت اللون جري هذا سواسين لبحي لقاوية أصقوا مرة ومرة كعنا ملت هاجن أو له وحن لد بالدقة يا بقرك وأنا كحشون واحد دمني سام الدببتة وقهر ليه وأنا ما كحشون وأنا كقدم غنوة يا كجر دم غنوة يدد كيس وسديد بلوت لقو ماذا يه أو ما تذا يه وين ك يه أضياش يه أبو أنا ذا لسال له دبحي يعني ك دم قوي ويان بركا واحد يد وحوي نكن وانين بركا كم ما ماي نظام كان بين تاعي موسى يكحيس يينا كهني دوبان دولد ولا با واحد له ده عرقتي يهدف عرقتي ده هدف كان مرنا وحلقو مرا مصالح عالمية مرنا وحلقو مرا سيكر عن مركز تو دولد نمدين أي ويد نقطة دولد الصومالي فدرالك مركز تو ويد أي نقطة وحوي واحد بتاق دولدنا بركا أنا وحن قوا دولد الصوماليات أيال لوجا بهي هاي مدام أيال لو داري إن خرن كان إيراليان شنتا قبل أما أوضل أما إس إس سي أما ماخر يلا بدأ قبل الدحدة بحيث كتر سين خرن الصوماليات نكان مركا مكاد ويدي سي هذا الكيسوا جرس كحور نمو هذا الكيسوا وان ما هم إنه سيجوجو ويو حويان ددو حاجرو جني ماذا أي دور بدن كسي النجاداتنا أو يعني حاجة شدة إيو حرات ذا إيو إي أرت يقيل ذا تصو تذكر أيام ييجا مركزي أيدي مشو ديبتي بركو حان أرى الله نوسو جدنا يا بلشدر غير أوضل وحلو هم يدقليها وبديهن يديجان دينا نما كان دب جلسي ذا مادة حلبان هذا شركتا مادة سياحية سيافها برف كده حمرية مركب بلشدر وكعدون تا أفق أبورك سود دايو قدر هذا سويس تاجيو كو وزير هذا شركتا كان ماذا يعني قيام شيئين إنتبه وحبك ما تري كران قديات داسي قديات داني وقديات جود أو سوماليات وأنا أقوم هالعلن إنه ملك استو سومالي جوكتو وهو يستعد قديات داسي قديات داسو إركا مرة سو سومالي إني يعني بقول كيو سديت الكل ودوب التين وها حاجة الداعي دول ده في الدلالك والله سو بحدا عرقتيا كله الدستور لفرو مامو قبله ده يعني كبه لقلبحو أريمها صلا الوحل في لين ما هين marka taas marka keenaysa siyaasada xumada in haysta iyo siyaasada arrimaha dibadda ee qaranka Soomaaliyeed oo iyaduna aanan sidii la doonayo aan u shaqeyn ayaa mar walba waxay u gacan haadinaysa in cadawgu uu dalkeena u soo damco laakiin waxaan mar walba anagu jecelnahay inuu qarankeenu qurux badnaado shacabka Soomaaliyeed shacab qurux badan noqdaan madaxdu noqdaan madax yaani heykalka dawladnimada ilaaliya oo jara baxsan oo waxa looga baahan yahay inay faansin laakiin qolada Hargeysa joogto qoladan gobolkooga uu dhacay yani maalin waliba oo ay aragto iyo dibadda joogo waa ismuujin inay nool yihiin oo wali soo taageen bay ismuujinayaan marka ninka odagay haddii uu diisay iyo kan kale in arimaha gudaha ku magacaaban iyo muuse yani wadadu waa yeela runtii marka runta laga hadlay sida kale anigu waan dibli waan oo la socdaa yani ninkan imi kaliyado nuux taariya haddii deele sool baan qabsanay waa sariyal yani afala tanka sax sarar buu yalla marka uu hadlayo وامر الله صور بختافو في أو نقص لغو صوشوبي ويان يعني أسوأ جدا جوغا أو ما أنت هلاك إنو يلادو إنما ذا يريال بنحاوضة كبيرة ما نتوحان داواني إني إلا ليلا أدو يلا بقلالة أو نيكو قوين جديد تمن جريا أو لليه دقال بالله وضع حال أدو ليا وهو يوينك يا عباياشا أو قل إن عرورتو ده إيا لسكول كا إن عمتي دي دبخ لغو قرو أو قلالي تاصلف جيدا وحان أغو باغيا oo yoyinkii abayaasha barbara iyo burcay hargeysa ku nool ee imkaba inamadooda meel lagu aasi aynan garanin inamadooda waraabuhu ka dhargay inta yaray hadana u hadhay isku xigta hadana inay sadqeyaan kuwaasi waxa uu jiray hortaba reer awdalna waxan leeyahay wax liyada Soomaaliland ay timay ma jirto meshani waxa loo socdo waxa weeye waa dhalka awowayaashin xeebahan iyo buurahan iyo macdantan waa wixii 700 oo sano awowayaashin ay difaaciyeen tiiba loo socdaa umada Soomaaliyeedna waxaan ku leeyahay de awdalo maaha meesho dibaatadu ka socoto geeyiga Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaali meel u joogo isku doonbeynu saarana maalinta qof Soomaali wax loo dhimo waa maalinta qaranka Soomaaliyeed la dibaateeyay waxaan ognahay Soomaalidu waxa weeyaan dibtana way wadaagtaa dheeftay wadaagtaa marka daadadku dhacaan Soomaalidu way wada damqadaan marka de dibaatooyinka dhaca waa la wada ordaa marka dadka Soomaaliyeed waa inay mar walba eegan gooni ugu goosatada xaliska weyn oo qaranka Soomaalidu haysto ma jirto nimanka afka duuban iyo gooni ugu goosatada waa labada xalis ee uu qarankeena leeyahay una baahan in meel lagu soo wada jeesto way in Soomaalinimada diiday
نين إسر كيس بدلي أو دت كلا أوقع عن هذه يعني وعوي د نين هوي معلي دابرتي هوي دلي دابرتي جيد ومتشيدو بركه وضد نوعها وضد عشونين وضد عن إسر كي واحد لسوي أي عبتين ماذا يا عشيرة يا عصبة أن تحجلين وضد تاريخ ظهره أو في عناد وغروح البنات أنا ندب وملعسنين وضد شعلون ما أنت الدفنك يدرك أي جوعان إنه كل حساب تمام بركه أنت سنتانا كلا يوان وسوعش سيمونكسن ادرسن فيصل ان فيصل غريقان فيصل ان اديكو محل سوق غوبغوينه سامانتا واحد اوغنهي ان غوبلكي سول انه مدحبنيه هي ما شاء الله ان دسكي فيصل اني كعيديان فرحد ايو بشبش يبرواقو مامولكي ادستين مانتا لو دواقي غولي وزيرده يا مامولكي لو دواقي ان وحن ربا انت كبخينا بل ان ددكه او شيكتو هورغلياشي رير خاتومو ان مخان كراي غوبلكي سول كسو جيري مامولكي هرغيسه لا جوغباتا sidii uu nool yihiin iyo casharka laga baran karo ee maxaan ku raadaw Real oo la rabeen inay tusaale aan noqdaan kuwa ee horgalayaasha ama dabagaliska ee argeysa jooga ee rabeen inay casharka ayagu ay dhageystaan baan rabaa marka ku soo dhawo Faisal ah wad ma santa hay suhufa Brune iyo kanila kan oo maad celinaya qodobka waan ugu dambeysiin wana gabagabeynaya waxaan rabaa inaan horta ku leedahado قرال كان تحرعي يا حسن الشيخ نينك اللي يرى هذا سيالك بلوده وكسعدي الدقال كل أسعانات وحين أقول هاي هدوسا أود عيدان لهين ومدحوينيه وحرف ستيت كي سوماليا وحولها أود غانوني أح وامركي أقوه الرئيسي ومتشب هذا ودن كالاقويني سا أي حوق استعماشي أي ودن كالاقويسو يدو دولدي أي رحرحات كتير انتاس وحا وحلا لي أبا نينك أستي 2-3 times oo halay wuxuu yiri habada laas aanad ka dhacaysa sabab bay leedahay sababtaas wali ma aanu sharaxin mana arag cid weydiisay oo hor dhigtay inuu sharaxo waxa ahayd mucjisada sida Cornell ku sheegay inuu odayaal soo diray odayaashaasi dhaqanka Soomaalida waxa lagu yaqaan inay dadka kala celiyaan hadiba wadankii la yiraahdo hal wadan oo odayaal xawajada ha galeen ولو مش أنجيل لكلا دعينا جبهات أرجع حساء أو شيء أو قعن سنية ودن كي كلا جوينين أول الربع الدولة حدانا عيدا كصادرين وما دحينه أنا لاس أنا دائما الحرب هيدا إنه موقف كيس قانون عدي أو يرد ودن كلام كلا جوين كرا تقال كاسو قدر روي وإن لتشوتيا وكرواي أضياشي إلى يهدو ولا يسوي دينيا سادت واحد ربعنا ندين شيء أو مدرس ولد أشياء أو laba qoloba qaranimada Soomaaliya way dhibaysaa haddii nimankaynu ka hadlayno SNM la yiraaho qaranimada Soomaaliya way dhibaysaa sharaf Soomaaliyeed iyo midnimada way dhibaysaa unu kala group nimanka la yiraahdo maanta xamar ka taliyana waa 17 kuwaya maxaa loo boobaya xarumaha dawladda maxaa loo dhisanaya xariiqaha ciidamada maxaa loo la yahay Boston ta guud ah waxaa la diiday yahay inay Soomaaliya isugu timaado hal bagcad oo danguuda oo ay Soomaaliya leedahay Soomaalidu waxay baahan tahay laba shay inay ka fikirto inay ka fikirto meesha ay caasimad ka dhigan lahayd iyo maanta aqoon yahan iyo diin kuma yara ah inay ka fikirto dastuurka isku dhig lahayd nooc noqon laha taa inta sanadanaya ninka la yiraahdo Ciise Kayd oo aad ka dhawaajisay oo yiri waxa loo bedelayaa heshiis rasmi ah waxaan rabaa inaan heerowdu u sheego iyo Soomaaliba way riyoonayaan niman kari way riyoonayaan awdalna waxa weeyaan ina agtar baa waxa laga sheegay dambaan ugu jirta waxaan u sheegay cadaabtu inay jirjiga ka soo bixi doonto intaan la gaarin awdal haduu aqbalo damaca indhaha la ee Ethiopia ay wadato Abiy Ahmed iyo Oromo ay wataan sideedaba dhulka Soomaaliya waa lagu gubtaa muqdisho ugu dambeysay wixii ka raacay waad ugu yideen Soomaalidu ma aqbasho Soomaalidu waa dad quality leh dibaatada kaliya haysatana waa liber la'aan waad xasuusatan hadaan la xaqareen 4 sano farmaajo uu hoggaaminayay gobolka City ciidanka ka dagaalamay markii la jibiyay 4 waxay raadeen harin cadbaan la yeebay raade yani 4 sano aqoonyahanada Kenya iyo Ethiopia walaacay la noolaay waad degaysanaysan ninkii aqoonyahanka ahaa wuxuu yiri 1600 oo baylood baa la soo toobaray buu xagee loo wadaa argagax iyo cabsabi la noolaayeen darisku yaani inuu ciidan Soomaaliya soo laabto maantana Soomaalidu haday hesho qof leedara oo musuqmaasuq ka fog
oo han iyo sharaf iyo Soomaalinimo doonaya waa easy in la isku aadiyo dadka saama rajaxma Ciise Kayd ninka la yiraahdo oo hadda aad suuxdowrana ka sheekeynay waad haysaan waa ninkaas wareer Canada hubada hadda ugu dambeysay ee ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau uu jeedinayo wuxuu yiri Canada waa loo soo kala horeeyay lama kala laha dad gaar ah oo Canada iska lehi ma jiraan buu yiri way ixtiraamtaa buu yiri Canada kala duwanaanshaha collectionka dadka Canada ku noolna waa horumarkeena waa sharafteena buu yiri Ciise Kayd isagoo Canada ka tagay oo u tagay inuu retirement ku qaato beenta qaybtisa ku noolaado wixii laascaanood ka dhacay waxaa loo diiwaan geliyay waxaanu laascaanood ku dilayna argagixisada dowladanka ee Djibouti iyo Addis Ababa waxaanu laascaanood kula dagaalamayna buu yiri oo ka sugeyna amaanka Djibouti iyo Ethiopia kalmadaas waa kalmad arabna u taala Ciise Kaydna u taala hadaan la dhiman oo ciid la gelinna waa mid lagu xisaabtami doono ilaahay xisaabtiisa subhanahu wa ta'ala way u taala ifkana waa la xisaabin doona Ciise Kayd qodobka hadaan inta kaga gudbo su'aashaada laascaanood waa xor alxamdulillah ilaahay baa ku mahadsan waxa kale oo ku mahadsan umada Soomaaliyeed oo aanu kala harin waxayna diyaar u yihiin SSC iyo Soomaaliyeba hadii loo baahdo inay dhulka Soomaaliya meeshii khatar gashaba ay u gurmadaan iskeda in maxaanku dhahday Muuse Biixi iyo nimankan Bamberg oo xiray ay gooj cadiye laascaano ku laabtaan waxay SSC iyo dadka deegaankaasi diyaar u yihiin inay difaacaan awdal hadii loo baahdo horgalayaasha ku soo haray deni horgalayaasha halka jooga niman nool maaha mar hore nimankaas dhinteen nimankaas ilaa ay 90kii bay meesha joogeen sadka war haysid mar hore dad dhintay oo deegaanadaas ay meedkooda ku tagaan way dad ama maanta tusaale loo soo qaato miyaad aragtay weli nareer laascaanada sida maxamed abiib u hadlaya ma jiro ninkaas uu banool yahay maalin dhaweeydo uu ka hadlayay oo lahaa hadduu dambiyo noqon waayo musabbix oo lagu la xisaabtamay wixii geystay waxaan weydiiyey qoladan wadani iyo mucaaradka sheegta war nin saa u hadla ma leedihiin oo ninka kuma dhacaan oo ma awoodan inay dhan musamaxa kamada la kaano marka nimankaas soo liyay sanaa ka soo jeeda waa niman mar hore dhintay waxa nool ma aha example lama istaahilaan waxaanu rajaynayaa umada Soomaaliyeed waan ka baxayaa anigu galbeed iyo abaaru iyo Cornelka waxaanu umada Soomaaliyeed u rajaynayaa aniga maalmihii iigu xanuunka badnaa wallahi alcadeem waxay ahayd maalintii gacan libaax galeen maxaa yeelay iyagoo laascaanood laga qaxay oo la duqeynayo dadkii banaanka yaalo baaqarka waxaa loo saaray in hargeysa iyo burcaan laga qaxo markaasna war dadka ha qaxinina laascaanood baa qaxayse war ha isdilinina war dagaal kale oo sukeeya ha bilaabinina war dadka ha baraka markaasna jamhuurtu waxay dhadeen waxaan kaala noqonaynaa subscribe markaasna oo maana youtuber anigu maana idin weydiistaa war subscribe meeshan waxaynu ka hadlaynaa wax weeyaan dalkeenna iyo dadkeenna waxa halaagay oo dhafoorkan u yeelay waa saxaafadda ajnabiga ah ee daacadda BBC sida ay ugu horeeyso oo soo hormarisay 30 iyo dhowrka sano wadanka burbursana dadkii dadka ugu quality galeeytay wareysatay dooda u qabatay saxufiyiin ka dhigtay oo laba walba isa sudhay qofkii Ilaahay garanayay ee damiirka Soomaalinimada lahaa ee Islaamka ahaana gadaal baa la mariyay waxaynu u baahanahay dadka inuu toosino waxaynu u baahanahay Soomaalidu inay warkeena u qaataan si real ah anagu qabiil mannaayno min nibcin qabiil qabiyalad kama shaqeynayno Soomaalinimo iyo Islaamnimaynu ugu dadka ugu yeerayna waxaynu ugu yeerayna 60 milyan ee Ethiopiaanka 800 milyan waxa mideeyay inay ina mideeyaan inaga waliba muslima oo hal qoys ah hal qoomiyad waana salaamaya sharaf ay tahay inaan kala soo galay boladoodan abroone suxufi soo dhawow galbeed TV wada joognaa Cornelkana waxaan leeyahay barasho wanaagsan adoo maasan tahay Faisal gabagabadii Cornel Awil maxaa soo gabagabeyn lahayd maanta hadoo baaq u diraya oo fudud ka faa'iideysanaya umada Soomaaliyeed iyo dadka ku nool gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed iyaguna ay dhibaatadaasi 3-7 ka sano loo laqimayay beenta loo laqimayay بسم الله آريا دول ما سنتهين وحان سلايا هاي أو برتل ماميرا
horta qodobka koobaad inaynu isla dhiro ama aynu arinta meel dhigno maalinta madow oo ku xusan taariikhda Soomaaliyeed, maalinta xasuuqa, maalinta kala goynta dalka, waa muxuu ahaa maalinta ay tilmaansadeen ama sheegteen SNMW. maalintaas waa maalin madow, waa maalintii muxuu ahaa xaqdarada, waa maalintii xasuuqa, waa maalintii muxuu ahaa bay ku xusan tahay. Marka taa horta intaasaan oran lahaa aynu muxuu ahaa sidaa horta taas waa maalinta madow, waa maalinta madow oo xasuuqa iyo kala qoqobka iyo dagaalka sokeeye maalin ku magacaabo wey xusi doono xasuuqii ka dhacay dila gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo dhibta kale oo ay ka wadaan muxuu ahaa maalintu iyo cidda wacanka la'a ama la shaqeysa oo argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Maalintaas bay iyagana u tahay maalintood, inagana waxa weeye maalinta kala goynta iyo karaydinka dalka Soomaaliya wey. Taa intaasaan ka oranayaa. Ta labaad, magaca Soomaaliya Somaliland waa magaca Soomaaliyeed wey. Waa inaynu arrintaa bayaamino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin RL TV iyo mataqaana iyo Galbeed TV hawshaas mataqaana sidii aynu muxuu ahaa miidiyaha iyo kulamadeena aynu isugu iman doono aynu u horumari lahayn. Tan kale waxa weeye sida uu sheegay Faisal Calgary jooga, dalka laba kooxood baa hadda moodaa inay iyagu isu muuqdeen. Waxa weeye kooxda Xasan ula baxay hadda Xasan markuu bedelayay warkayna soo gaaray ama dadkii uu la kulmay oo xildhibaanada ahaa markii ay yiraahdeen war sharcigan constitutionka dastuurka isbedelkiisu dhibaatu keenaya, wuxuu ku yiri arya xamar joogisay kaa rabtaa buu yiri. Xamar haddaad rabto inaad joogto, waxa aan rabo waa inaad raacdo wey. Waxaa la mid a tan Muuse uu sheegayo uu leeyahay ciddii aniga aan raacsanayn waa tuul ahaadee anigoo wax dili karaa duco qaadan maayay mugti Muuse waa tuul halaaskiisu kaas wey. Xasan halaaskiisu muxuu yahay arigaa nimaan xamar joogisay kaa rabtaa, ama haddii kale ama waa lagu dili ama waxbaa lagu yeeli wey. Marka labadaa qodob oo ah maalinta madow, magaca Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliland ah, labadan kooxood ama isku kooxda ah oo muxuu ahaa kooxda SNM-ta iyo kooxda mataqaanaa joogta xamar, labada horjoogana waynu cadaynay waxa weeye anigu sidaan u sheegayo waxa weeye waa labada horjooge, midna SNM-ta midna Ahmed Damjadiid baa lagu sheegaa ama kooxdii hore oo USC weeye, sidaasay u muuqataa siyaasadoodu. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaynu ugu baaqaynaa waa midnimo, nabad baynu ugu baaqaynaa adduunkana inaynu ula mucaamilo inaanu nahay USB oo u taagan midnimadii Soomaaliyeed. Mar rawadin baa lahaa maakhir annaga haddaan nahay Sanaag, magacaasi wuxuu na soo galay markii laascaanood la qabsaday buu na soo galay. Marka magac ma aha taxriiri ah ama mataqaanaa muxuu ahaa qowmiyad ahaan ama ummadda Soomaaliyeed ay hore u taqiinaya waa waxyaalaha ay ku kala qaybiyeen waa muxuu ahaa oo ka yimi xagga Hargeysa weeye. Marka maakhir Sanaag waa Sanaag, Soolna waa Sool, SSC baa kaaya laysku yiraahdaa, idinkana awdalbaatihiin. Marka inagoo idinkoo cawdal ah iyo annagoo SSC ah, USB haddaynu nahay midnimadii Soomaaliyeed inaynu u halganno hormuud u noqonno adduunkana u sheegno. Intaasaan lagu kusoo baan kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamantiin aad iyo aad aad iyo aad cawil. Dhinaca kale waa gudoomiyaha ururka USB maxaan ku lahaa dalka Canada, gaar ahaan West Canada, Faisal, maxaa kusoo ku dari lahaad intaas? Waa runtii waa soo gunaanadeynaa Colonel Cawil, aad iyo aad buu mahadsan yahay
فيصل قرن فيصل واسنا سيفي عن عقاه اللي عرنتان وحويان كنا قشمة له مرتيد أنت سيكون تايوان صاحر دونا إن شاء الله. سيكون أحسن أنت سيكون صاحر دونا دي لهاي دادو أنت كوكل بدونا برامج كانوا كلا وأنا جو عمر إسماعيل محمد أيرا تي في يو نقلق قريب قريب مانتا كون العول يو فيصل قريب قام فيصل يو صحفي أبروني أو توجي ذلك إنجليز كقالهان لندن إن هذه أبدا نصف من سنتين وأنا وصلنا دمانتين بقى والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.